برسبك قبلك ساحل علي عبد الله على عسي أي ساكا مجالدة بربرة هوتيل ماسور وحا وكفري شركة مامل داد جنتا دولة هوسي كاسي أو أي سوق من قابيين هيدا UNDCF وحانا مدى شاسي ساكا يسوي مد ما يركو حقين دا مغالوين كووين إسو مالي لان شركة أيانا دبسو دا شرار هوري أو لغو سوقبتي مغالوين كا بورمي أرقيسا برعو iyo waliba ciire gaabo waxaanu qayb ka yahay mashruuca GBLG imaamul daadejinta dawladda hoose doorkana waxa lagu eegayaa sida maaliyadda loo daadejiyo ee degmooyinkaasi ay ku shaqeyn lahaayeen workshopkan maanta ama hawsha waxaan u joognaa waxa weeyaan maamul daadejinta qayb kamida waa qaybta maamul daadejinta ee maaliyadda maxamed cali daalin maxan raagaa ismaa waaxda gobolada iyo degmooyinka ayaa si fiican u sharaxay maamul daadejinta marka laga hadlayo inteenu in badan ka hadlayno waxa ka kooban tahay saddex rukun oo waaweyn mid waa political decentralization oo waxa weeyaan maamul daadejinta siyaasadda laba waa maamul daadejinta maamulka administrative decentralization oo ah maxaan raadaa haday noqoto sida loo maamulayo degmada golahaasa ayaa leh sharciyadeeda iyo maamulkeegaba haday tahay qandaraas haday tahay mashruuc la dhisayo haday tahay shaqaale la maamulayo maayirka maayir ku xigeenka xogeeyaha iyo golahooga ayaa la sida loo maamulayo dawladda dhexe kuma faragelis rukunka saddexaad waa maamul daadejinta maaliyadda amba lacagaha in badan maayir mashruucaan jeebeeyay in badan halka joogta aan isugu nimid aan wax badan iska weydiinay waxa la gaaray markaa meel hore gaadhnay wax qabanlay inaynu balmar marka qaarkood si nimaadno oo isweydiino dib u eegis inaynu ku samayn karno oo bal waxay aynu berigii qorshaysanay iyo say inagu taagalay inay hurgalaan iyaanay hurgelin iyo in la hagaajiyo oo waxla qaban karo aynu dib isu weydiino markaa shirkan waxa ku saabsan yahay inaynu dib eegis ku samayno waa nagii maamul samaynay maamulka hadda dabaamad dejin buu ahaa inaynu maamulka daadejino bal siduu ahaa inaynu dib u eegno aynu dib ugu fiirsano waxaynu kordhin karo sii kordhino iyo inaynu action plan waxqabadka laftiisa ina isweydiino marka waxqabadki maxamed ka bedelaa sida horeynu wadaynaa maxaa cusuban kasoo kordhin karaynaa maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Axmed Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Berberaha ayaa iyaguna tilmaamay in hawshan ay tahay mid si weyn uga faa'iidayaan maamulada degmooyinka Soomaalilan digatan maanta farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno kulanka lagu eegayo dib eegis lagu sameynayo istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha maaliyadeed ee mashruuca maamul daadejinta aad iyo aad bay muhiim u tahay oo waxa weeyaan dawladda dhexe iyo dawladda hoose sidii arrimaha ay ugu wada socon lahaayeen ee aanu murano iman lahayn ee kor loogu qaadi lahaa qorshayaasha sidii loo gaari lahaa objectiveskii iyo ujeedooyinkii maamul daadejinta sidoo kale kor loogu qaadi lahaa sidii loo gaari lahaa in sustainable laga dhigo jeenaya insha allahu ayaamaha aynu wada joogno in aynu kala faa'iidaysan doono physical administration kan aynu halkan ku qaadanayno oo runtii ay tahay qaybtii maaliyadda hadday tahay lacag bixintii ama lacag ururintii ama expenditure-kii iyo kharashaadkii intaba marka waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u kala faa'iidaysan doono barasabka gobolka saaxil cali cabdi-cabdillaahi cali cabdi oo shirkan isagu saaka furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay shirkani lagaga tashanayo maamul daadejinta maaliyadda ee dawladaha hoose khaasatan mashaariicda GBLG-da iyo hay-adaha la shaqeeya iyo dawladda iska kaashada runtii aan halkan lagu falanqeynayo waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka saaxil waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda gobolka ee Berbera oo sidaa la tilmaamay ay tahay waqtigii runtii ay cimiladeedu ugu wanaagsanayd muddada labada maalmood ee uu halkan shirku inooga socon doono kulan hawleedkani oo aad ku falanqeyn doontaan dib u eegista iyo maamul daadejinta miisaaniyadda maaliyadda dawladda hoose waxaan runtii idiin soo jeedinayaa in aad ka faa'iidaysataan waxaan u kacayno anigu inaan kelmadda furitaanka aan inoo furo
وياسين شام علي تلفزيون كعالمي جاه برشة تي في مقالة بربراء مع من موقتها عندما العجاج هذي بدل العجاج صوت دري ولا كبير كرتين هذي جيدة بعد يقول شو بقولي يا جاي يقوب تعال شو هذا ما عمل بوق وحرمها صمت العمل ده بشيء زيادة هالشو سلك عارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقي قوقه هذا ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور قاقا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121